وأحمد حسين غير توقع على هذا إن جوب جوب وما سنتين إن وهذا الله الصعدة إن قال مدق أهل السنة إن رهنتي وحلو قفر عقد بين سودوين إن هذا إن هاي الشعب كقال مدق إن رهنتي أول أهل السعودة هي وهو الآن قفر أحسن هاي وأم غلمانتي باهنتي إن دولة قال مدق إن جارتو قبل ذي أكثر نيسي يا إن شعب كيدو أي جاران بسال السياسة ده oo dhigma inay helaan meel ay ka talinayso awoodooda ay ku sii baxato si ay u helaan quwadii dadka iyo baaxadii dhulka iyo wada shaqeyntii bulshada in loo helo aad baan u taageersanahay waxaan jeedin doonaa inay Jabuuti ka soo baxaan meel dhal ay u ayaan ummada reer Galmudug iyo shacabkeeduba siyaasiyiinta meesha ku shiray oo hoggaaminaya madaxweynaha iyo maamulka Al-Sunnaan waxaan leeyahay ayinka u dhimrinaya شعبك تبع ليسن ظروفه دقالة يأمني بكرد حياة بدينك دمرنا يا وحمر الدلع وحق الله كسر صار وده هذا الذين ما قاعد وعبد قاني حسن دار كنا مذا ددوينا كنا عاصمة دكوم الجار كدولة قبلة قل مدوك عدادو كنت يدا فكر كي عنك الله كأدن عالزون يقل مدوك كنت عالزون يقل مدوك وح لو ده سوا يي لنا رجينا إنه وده هذا الله عالزون يقل مدوك مرة ونصور ما دونان كنت ددوينا رجل مدوك نادي هذا وفرح سين من نمط قل مدوك إنه ولو ده سوا يي لكن هذا كنت ولو يسجلون ورا هذا شيء سؤال الجاري وهذا قصوا بحوا هذا الله جبوتي قصوا له لكن ده كاروح شيء جاين عذا كاروح قرا يعني jiisii laga gaaray qodob ka mid ah runtii aan waxa u maleeynaa hadii qodobadaas ay yihiin idaacadu sheegay qodob dhab ah in aysan wax meesha loo tagay ay si suurtagal noqon karin bigaawd sababta arzun iyo galmudug waa maamul iyo urur ka tirsan maamulkaas in la wada hadal siiyo wax isku darsadaan dadku ishiyaan way fiican tahay laakiin qaabka hadii heshiiska loo dhigaayo waxa mooda in laga badbadiyo oo laba dowlad goboleed oo siman wax loo qaybinaa laga dhigay waxaan isleeyahay horta rag isku tagay oo hadda xal isugu tagay wax ka soo bixi maayeen anigu ma lihi khayr aan ka rajaynaynaa in wax ka soo baxaan oo waliba wax guulihi ka soo baxaanaan rajaynaynaa dee hadda sida oo wax loogu laysku yiri wuxuu xataa u fuli waayaan intii fuli weysa waqtiyaal kale la siinaya laakiin in la isu tago oo la wada hadlo oo ay danahooda ka wada hadlaanaaba guule xaji waa la madlahale ama dhibqaba ka dhinta ama dhurqaba u dhasha marka waxaan is leeyahay muddo waa la soo madleeyo markaan in dhurqaba u dhashaan u malaynayaa inay waxaan rajaynayaa ay xal u aado sidana anigu dadka dhinaca xaraar ka fiiriya waayaan kama mid iyo nina wuxuu yidhi afrikan hal dowlo u rabaa inay ahaata marka nin dadkaasan anigu ka mid ahay afrika inay hal dowlada noqoto raba marka in cadaado iyo dhismo reebi kala xirnaadaan wax micna oo ay keenaysa lama arko soomaaliya haddeer si loo kala cadadeeye cadkii dhan lahaa dhinaca loo gooyo haddanaha sii kala cadadaysnaado wax ma ahaan meesha ku jira bismillahi raxmaan raxiim magacayga waa xasan axmed shire jooga cadaado in la wada hadlo oo wixii jira la wada hadlo waa soo dhoweynaya laakiin waxaan leeyahay qaabka hadda loo hadlayo qaabkii saliimka ahaa oo dadka ay galmudug degay ay wax u qaybsadeen maaha waxaan ognahay galmudug in lagu dhisay markii la dhisayo qaab hab awood qaybsa lagu dhisay waxaana magaalada caasimada oo ah dhuusmaraaba caasimad looga dhigay waxaana la qaatay magac waxaa la sameeyey madaxweyne iyo gole wasiiro iyo xildhibaano dhammaan waxaas waxaa lagu siliyay 4.5-ka habka hadda wax loo qaybsanaa iyo haddii la heshiiyo hadda oo in la heshiiyo ay dhacdaba qaabka wax loo qaybsan doona waxaa ka jira tuhun badan iyo madow badan ah say wax loo qaybsan doona dadka ahla sunnada degan dhuusan mareebi gurcada hal beel waay say wax loo qaybsan doona ana marka aragtida waxay tahay xagilmudug waxay u baahan tahay maanta sababta bixinta u baahan tahay waxaa waay in horta laga heshiiyo wax jira siyaasada laga heshiiyo waay u baahan tahay galmudug waxay kale u baahan tahay in laga heshiiyo colaadaha beelaha ee jira waxay kale u baahan tahay in dadka galmudug jooga dhammaantood ay u mudoobaan inay labadan gool dadka degan ay maamul ay u leeyihin ayagu ay leeyihiin oo ay kula siin samaystaan laakiin sida hadda wax ku socdaan ama hadda uu ku socdo programka ah waa hadalka ka socda Jabuuti sidii saxda ahayd ee dadka gobolladan degay ay wax u qaybsadeen maaha